isla wararkaasi ayaan ku guda jirnaa ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa galinkii dambe ee maanta waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaana safarkiisa ka warbixiyay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar waxa warbixintan noo diyaariyay Yuusuf Cabdishire madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdiga uu hoggaaminayay ee wasiirada ahaa ayaa soo gabagabeeyay socdaalka ay ku mareen wadamada kala duwan ee Djibouti Saudiya iyo Qatar madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa booqasho kala duwan ku bixiyay wadamadaas iyagoo halkaasina mas-uuliyiin kala duwan isku soo arkay Farmaajo ayaa dalka Djibouti kula kulmay dhigiisa Ismaaciil Cumar Geelle iyagoo ka wada hadlay xaaladda gobolka iyo sidii la isaga kaashan lahaa arrimaha ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada dhinaca kale madaxweyne Farmaajo intuu maqnaa wuxuu kaga qayb galay dalka Sacuudiga shirka madaxda dalalka Islaamka iyo Mareykanka wuxuuna halkaas kulan kula yeeshay gaara madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyagoo ka wada hadlay muhiimadda ay leedahay xoojinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa ka warbixiyay safarada madaxweynaha saddex waddan ee aan booqanay waa wadamada Sacuudiga magaalada Riyaad ee caasimadda aan tagnay halkaas waxaan uga qayb galnay shir weyn oo dalalka Islaamka iyo dalalka kale ee Carabta ah iyo dowladda Mareykanku ay ku kulmeen oo heer madaxeed ahaa heer madaxweyne iyo boqor halkaas ayaan uga qayb galnay shirkaas oo ahaa shir muhiim ah oo dalalka caalamka ee muslimka isugu yimaadeen madaxweynaha Mareykankuna uu joogay boqorka Sacuudiguna uu joogay labadoodu ay ka ahaayeen garwadeen boqorada iyo madaxweynayaasha Islaamkuna ay joogeen waxaa looga wada hadlay arrimo badan oo Islaamka khuseeya iyo caalamka maanta la joogo shirkaasna madaxweynuhu wuxuu helay oo fursad u helay inuu si gooni ah u arko waqtiyo kooban si aan rasmi ahayn uu arko madax badan oo adduunka ah oo isugu jira madaxweynayaal boqorro uu ka mid yahay boqorka Sacuudigu inuu la kulmo wasiirka arrimaha dibadeed dad badan ay halkaa isku arkeen waxaana noogu xigtay markii shirkaasi dhammaaday wadahadal dowladda Sacuudiga aan la galnay wadahadalkaas oo miri dhalkiisu ahaa in dalka Sacuudigu uu naga kaalinayo mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin airport la dhisayo oo cusub wadooyin dhowr ah oo dib loo dhisayo iyo in uu dhiso dib u dhis ku sameeyo dhismayaashii dowladda iyo xarumihii wasaaradaha isla markaasna waxay boqortooyada Sacuudigu ogolaatay in ay mashaariic intaa ka badan oo xagga horumarinta ah ay sameyso waxayna aan isla gaarnay in isla toddobaad gudihiis ama toddobaadka soo socda uu wafdi heer wasiire ah iyo guddi farsamo ay ka baxaan halkan oo ay tagaan dalka boqortooyada Sacuudiga oo halkaas mashaariic badan oo u badan xagga kaabayaasha dhaqaalaha iyo mashaariic horumarineed oo shaqooyin u abuuraya kumanyaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah in qalinka lagu duugo oo halka lagu kala saxiixdo kadib waxaan tagnay magaalada Djibouti caasimadda jamhuuriyadda Djibouti halkaas oo aan wadahadal la galnay isla maalintii aan tagnayba madaxweynaha iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada qaarna goonigooni aan soo aragnay madaxweynayaashuna ay toos u soo arkeen oo labadooda wada fariisteen halkaasna waxaan ku gaarnay iskaashi in labada dal ay sameeyaan madaxweyne Farmaajo ayaa muddadii uu xilalka hayay waxa uu socdaallo kala duwan ku bixiyey qaar ka mid ah dalalka dariska ah oo ay ku jiraan Kenya iyo Ethiopia Yuusuf Cabdishire wararka telefishinka SBC Boosaaso